dhalada dhashuu ku leeyahay hooyadii qadiisad baa ku dhashuu leeyahay waalidkay waa ayna aqoon la isku malayn weliba rag niman rag aniga mid aan la yaab annaga xataa maa nimanka rag yacana rag baa caytamaya rag baa waxay u caytamayaan sidii naagihii naaga ka daranba iskaysoo cayna aniga afaareygii iyo qoroyi maarta caydeeda hoose iyo sheegaya oo waxay ku hadlayaan hataa dumar qaar oo ayna ku hadli karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaa midnima t v xafiiskiisa nagu soo booqday martina inoogu ah Esther Kuur Libaax, astaanta jacaylka qarniga oo qof kastaba uu garanayo. Kulley magacaasay mataqana caan ku noqotay hadda. Esther, ku soo dhow Nairobi. Nairobi aan ku dhowahay walaalkay, waana ku dhowahay midnima. Aad iyo aad aan ugu faraxsan inaan kasoo muuqdo jarnalkiina midnima. Masha allah, aad baan kuu mahadcelinaynaa. Esther, waxaad noo sheegtaa hadda waxaa tahay qof caan oo la yaqaano oo qof kastoo arka dhihi Esther, aadna aadan garanayn. Haddii isbarbardhig aan ku sameyno marka hore oo ahayd qof iska caadi iska shaqaysto iyo maanta oo adigoo weliba shaqadaad iska wataa caadiga noloshaada sidaad ku socoto laakiin dadka aad ka dhex muuqato, bal isbarbardhig ku samee. wallaahi isbarbardhig haddaan ku dhigo horta aad iyo aad ay u kala weyn yihiin, farqi weyna u dhexeeyo. Awal horeeto dad yar baa isnaqaanay, dad badan isma la garanayn. Weliba inta marka aan magaalada iskula noolahay iyo wixii ehel iyo wixii walaalbasa isnaqaanay oo dad aniga ii xigo, laakiin maanta adduun weynaha dhan baa garanayo. Meel aan hadda laga keseyn ma jirto. Muqdisho laga soo wacaa, Mareykana laga soo wacaa, xataa Abudabi laga soo wacaa, Hargeysa laga soo wacaa, meel adduun weynaha Afrika ku taalo, dal iyo dibad adduunkaba ku taala laga soo wacayn ma jirto oo magacayga aan laga soo wacaynin. Sababtoo ah awal hore weli maalmihii caankaas noqday cidna ima aqoon lambarkayga, cidna meel ay raadiyaan bay mala asanayn. Laakiin hadda sababtoo qof maadaama aniga dad qof la yaqaana aan noqday, dad badan xayisiin ii dibteen baa jira oo wuxuu xayisiiya. Markaan wuxuu xayisiinaya lambarkaygaan kuwa soqoraa TikTok, sida TikTok oo kale, lambarkayga kasoo qaataan meel ba iga soo wacaan. Marka farq weynaa u dhexeeya hadda meel walba aan mar Esther baa laydhihi, si nin iyo naagba Esther Kuur Libaax walaa Kuur Libaax, kuwa qaarkood Kuur Libaax bis ay wacaan. Laakiin awal hore ciddi garanaysa ma jirtin ba, aabeheeda garanaysa, anigana i garanaysa, balaan familkayga bas iyo inta ninkayga ilmahayga bas iyo wixii maarta halaalka qof ay garanaya weliba siiba magaalada dhagaxle aan ku noolaa. Laakiin Nairobi gaarasa cindayga ma garanaynin. Hadda daan soo baxo safar soo gala Gaarisa, markaa soo maraya tagaasidaa taa way istaagayaan, anoo Gaarisa cinda ka garanayna baska inta aan saaran, anoo habeenna aan ku degin, intaan baska ka raacay bas boostajada aan joogo kun qof ay u salaantaa oona naqoon lahayn. Nolosha hore intii aan la aqoonin iyo hadda oo lagu bartay, maxaa dareentaa adi ahaan? wallaahi maasha allah waaye, labadooda isku mid maahan, noloshii hore iyo hadda isku mid maahan. Sababta aan noloshii hore waa noolaa, waa cunaa, waa cabaa, waa labisanaya, laftirkeeda ma xumayn. Laakiin hadda farq weynaa u dhexeeyo, yacni dad badan oo aniga berigi hore aan aqoonin baa hadda ay barto wax isiiyo. Hadda kaba soo qaada qof aan aqoon yihin, hadda xaloo kale kaba soo qaada wiil aan aqoon aan dhihi lahayn. Laakiin hadda waanaan isbarnay, intaan magaca soo yeesho magaciiga aan isku baranay oo qeyr laasiya waxaa la dhahaa Cali baa la dhahaa, waan soo dhoweynay walaalkay Qaali, sababtoo hore aqoon iskumaan lahayn. Hadda weli maalmaha dambe intaan caanka soo noqday waan isbaranay. Xaliba telefoon ii keenay, telefoon Qaali ii keenay, awal imuu baran lahayn. Haddii aan social media kasoo muuqan lahayn wiilkaasmaba aana baran lahayn baan dhihilaa, sababtoo ah isku qabiil isku cid midna uma nihinba. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jiraan anigoo garanayn isoo wacay lambarkayga lacag ii soo diraayo oo yacni hadda adduun waxaanu joognaa dadkii kula dhashay baan waxba ku siinayninba adiga, ma fahantay? Haddana gabdho islaameed baa aniga waxay siiyey, sababtoo ah magacaygaas waayaan dhihi karaa. Haddii aan waxu samayn lahaan hataa cidna imaba waxay haa magaca waxyaalo badan, faa'iido badan buu leeyahay magaca, khasaare badanna uu leeyahay. Okay, dhanka khasaare haddii aan eegno, markii aad magaalo aad socoto ama mataqanay xataa social media aad dhex socoto Facebook iyo TikTok aad daawanayso, waxyaabaha ku dhibo oo mataqana aad kala kulanta muxuu oo aad xaggaada ku saabsan? waxyaabaha ay dhibo oon kala kulmo horta way badan yihiin. Caannimada horta waxyaalo badan bay leedahay, dhib badan bay leedahay. Dhibka ay leedahay waxaa kamid ah adigoo lagu caynaayo, waalidiintaadoo la caynaayo, ehelkaagoo la caynayo, ilmahaagaa la caynayo, adigoo qof aan ku caynayo. Marka qof aad qaraabatiin mise qof istaqalan, qof aad garanayso umaba ahanba, qof aan ku aqoonin baa ku caynaya, aqoon aanba ku lahaynba. Ninkaaguu faragashanayaa, adiguu ku faragashanaya, ninkaaga ma yaqaano, adigu ma yaqaan, badhaanka hore idinka arkay ma, ninkaaga ma weyn yahay, ma yar yahay, aqoon guda umuusa gelin. Badhaanta kore bes uu arkay wuxuu iska leeyahay cunugii 21 jir ee guursatay waa
سحرتي متكلاتي أنا قف عن قرنا هذو عيناي دبوا ما بعركين بقف عن أقام بإلهين وحتى ذيك قرنين ولي أركن أنا قرنين أقصى عيناي لله لله رشوك لي هاي ذي قنيسة بأكل رشوك لي وارد كي وعينا أقل سكوب لي ولي برك نمن رك أنا قا مد علي أبقى ناقة حتى ما نمن كرجع أنا رك بعيت ما يرك بوحي عيت ما يصير ناقي ناقة درم سكيسو عينا أنا قا فريق يقول ما تعيد هوسي شيء قا وحي قال الله هذا دمر قارئ إنك هالكريم مركي وحيرا عنك سو كلي هذا إن حاجة قاعد أول شوكتان مكو أركو إن كومنتيها تك قارئ هو عينيان سوى واحد ما عود رما ما كحوم هذا مثل مقفل لسان والله أنا جي أسمع هرتا إسكوب البنين أنا جاب بدن أك حناق أو كومنتيها مركا أركا تاع مر حناق ده هو أو جواب مو عينا ده هو أسمع ويجي عليها بدن ده واحد جواب عسين هذا إنترست زيسا قفقة وقصي عينا لكن هذا كأمست جواب تلفتر كذا مثلاً تلفتر كذا جواب واي مرك وحده دتك امسته قف خاصه سوق هذا امسيا ويدا متكلت كومنت اني نينكي اني انا بدنا انستغرام انا اقري بدنا اسق بدنا ما اقري وحشقي سلامها قف ساعه تماي وانا قال الى حين حقي قالوا كلي انا اسقم بدال يا صاحبي قدال يقولي انا وقتي قلنا اه ان ادد ما سنتهي وحن دورنا قنتي غنالتك ما تكون تنسى دتك الصوماليه حتى السوشيال ميديا كل اسب اي دون اني سو عم بحان يكوبي هوري ايغنا عانكها محاطرة أو جود أو تينسا. والله هرت عن ماذا عين استدك يكو عين هاي لك إن الله دجا ما هن قف كبل عينك أو حلا هيكسي وحلا دهجره قف هل بهيكسي ولي هاي همي ولي هاي نقول بهمي هيكسي ولي هاي إنه جاره صعب طبعا أنا إن شاء الله أنت عن نقني كهر يوتيوب ما قبينا دي يوتيوب ما قبي يوتيوب كي هذا العائق صار قشة العائق وهذا الكأف كي بس هذا اللي عند الطلمة كش قيسنا. سيف يعني. أول أنا شقك على فعل كلا عنصر بناء من العقل إيسان إيغا بحين مهلينين مركا قفك بالآذن كي ربو نوال بارتا كرتدي سيكو حيران طاي قفك روينو صوع عن بحو أما روينو شوش الميديا كشاقيستو أساقوان ضد عينين كونك صوع عين إيسان أن دقو ديجن سديد عمل أنا واحد ديلا دنتي سي هوركي سافير صدو مرتك القفك دو هيكس ليه هاي وقارا يا ضد لكن هيكس علينا وحاجنا شوش الميديا صوع عن بحكريس كي سو قرايا أو مركي عايكو سو قرايا ضد سلام عين هاي أما أيغو مركي بريو ودانا من بلوين كعاجز هاي قحاس لما الله هيكس هيكس وحال قفك أن مرنا بوحك استقل صدعان دقل ودقينين دول قاتك بضل ها أو دول قاتك بضل قفك صدنتو ليه قاري كارس ليه دي عمل إن إستر رأيت بضل مهسانتاي داو ديال انت عسيان كوسو كوبينا برامج كان أمانا تلقين ورأسي عادي سكدي سي أيام كلاكونا ني إستر كورليباح أي ماتر نو تيميت إيضا أو بوقشا أه كانت تيميت هالكي أي جوكتي وليبا أتيميت سي إيضا متغانا أي نوشيكتي إن ولاشي دحمد قري ee kala qayb gasho furitaanka dukaankeeda cusba intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmeyno waxa ay ka tagaynaa aniga isar oo wada socdo siyaasi nabad gal dhalada dhashu ku leey hooyada qaniisad baa ku dhashu leey waaridkay wayna aqoon isku maleen wali rag niman rag aniga mid aan la yaab anaga hata ma niman ka ragay aanan rag baa caytamaa rag baa waxa ay caytamaa sida naagii naaga ka daran iskayso cayna aniga faareeg iyo qoloy ma taaydeed hooseeyo sheegay waxa ay ku hadlayeen hata dumar qaar oo ay ku hadlayeen dhalada dhashu ku leey hooyada qaniisad baa ku dhashu leey waaridkay wayna aqoon isku maleen wali rag niman rag aniga mid aan la yaab anaga hata ma niman ka ragay aanan rag baa caytamaa rag baa waxa ay caytamaa sida naagii naaga ka daran iskayso cayna aniga faareeg iyo qoloy ma taaydeed hooseeyo sheegay waxa ay ku hadlayeen hata dumar qaar oo ay ku hadlayeen.